wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa ka hadlay qodobo dood dhaliyay oo ku jiray heshiis ay toddobaadkii hore wada galeen Soomaaliland iyo Soomaaliya kadib wada hadal ay ku yeesheen dalka Djibouti. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoona ayaa marka hore ka warbixiyay heshiiska. Shirka waxaa ka soo baxay dhowr arrimood markii aad loo dooday oo aad wax la isu weydiiyey oo dhinac waliba wixii ay markaa doonayeen in shirka ay gaadhsiiyaan oo geeyaan madasha geeyaan ay soo bandhigeen. Waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo ta ugu muhiimsan guud ahaan marka lasoo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro, lagu wada hadli karo oo la isku fahmi karo oo jawi abuurta laysoo fadhiisan karo si wanaagsan wixii arrimaha laysku hayo looga wada hadlo oo markaa xal looga gaaro. Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afkartay iyadoo ay badanaaba dhinaca Soomaaliland soo jeediyeen ay soo jeedisay waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore ee 2012 ilaa 2015 iyo 2016 in sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarka hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waqtigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii looga bilaabo wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waqtigaa la isku afkartay oo kala ahaa midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaayto uu bixiyo inaan la siyaasadayn, inaan la siyaasadayn oo aan cidi mataqaanaa deebursan oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afkarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato. Aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaaleen oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qoraalaha ka soo baxay ay dowladda Djibouti soo qortay oo guddigeeda dhexdhexaad inay guddigeeda secretariatka ama guddiga maxaayto shirka hogaaminaysay ay soo saareen meelo khaladaad yaroo madbuciyihii iska jiraan waa jireen, laakiin ujeedadu uun aanu rabnay in dadweynaha u fahmo ama aan idiin soo gudbinna waxa weeye ahmiyadda laysla fahmay saddexaa qodob bay ku koobanta oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha in sidii hore laysugu afkartay iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddiga farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsamo ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaasi leeg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaasi leeg laba guddi oo labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaasi leegiyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay ka soo wada shaqeeyaan. Wasiir Faratoon wuxuu istu taagay qodobka la xidhiidha isu socodka ka madaxa bannaan siyaasadda ee ku aadan ciyaaraha, dhaqanka iyo waxbarashada, iyo qodobka maamulka hawada. Marra ma aynaan diidin ama Soomaaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin.
Soomaaliland waxa diiday isu socod siyaasadeed isagoo jeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Marka sidaa loo sheegay halka ugu qoran yahay loo balbalaariyay waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Soomaaliland diidan tahay imi kale ma ogola. Haddii loo baahdo oo aanay arrimo ujeedo siyaasadeed iyo in wax lagu abuuro aanay lahayn mid walba waa la eegayaa wixii waa laga fiirsanayaa waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal gelinahayn waa loo ogolyahay idina dadkan imikaba ma kala xidhna dadku intaa uu isu socdaa ganacsigaba isu socdaa suugaantiiyo dhaqankiiba isu socdaa social mediaho dhan bay ku jirtaa ummaddan ma kala xidhna waa ummad isku dhaqana wax weyna ku kala xidhantahay ma jirto laakiin waxay siyaasad loola jeedo lama ogolo Soomaaliland ma ogolo qodobkaas waa khalad madbici ah horadii soo daabacdeena way sheegeen way caddeeyeen waa raalli gelinayna iminkan iyaga baa saxaya wax dhibaatooyin kuma jiraan waa hawada maamul loo midaysan yahay oo labada dhinacba ka socda oo hawada maba maamusha weye arrin madaxtooyada Soomaaliland oo saacado ka hor baahisay warmurtiyeedka shirka may xusin inuu ku jiro wax khalad ahi khadar heybasaab tv hargeysa